daawade maanta ka hor ma baqashay in ninka adduunka ugu xoogan leh uu raadinayo gabadhii nolosha la wadaagi lahaa balse arinta cajiibka ayaa waxay tahay in ninkan 8 sano ee u dambeeyay uu la sheekaystay ku dhawaad 300 oo dumar ah balse dhamaantood way diideen iyagoo markaas ka deeriyay ninkan culayskiisa oo ah mid xad dhaaf ah isaga laftigiisa waxa uu raadinayaa gabadh miisaankiisa iska xajin karta waa sida inta badan ay warbaahintu qoreysay khaan baba oo isku yeedha ninka ugu xoogan waddanka Pakistan iyo guud ahaan dunida ayaa raadinaya gabadh uu guursado oo culayskiisa qaadi karta Master Khan weligii ma guursan waalidkiisana waxay rabaan inuu guursado waxa uu la kulmay oo la sheekaystay in ka badan 300 oo gabdhood todobadii ilaa 8 sano ee la soo dhaafay balse dhamaantood way diideen inkastoo miisaankoodu ahaa miisaan dhexdhexaad ah hadda waxa uu tixgelinayaa inuu helo gabadh miisaan culus oo culayskiisa iska xajin karta dhererkiisu waa 1.98 mitir halka culayskiisuna uu yahay 406 kilogram xirfadiisu waa lagdinta waa youtuber waa muslima oo hantidiisa lagu qiyaasay $260,000 haddaba daawade arinta cajiibka ayaa waxay tahay in ninkan cuntadiisa laga deeriyay oo uu cunayo cunto hadhaaf ah maalintii ama toddobaadkiiba waxa uu cunaa 630,000 afar digaag 3 kilogram oo hilib cas ah iyo 5 litir oo caan ah maalintii haddaba daawade haddii aad ugaad ahaan lahayd gabadh ninkan culayskiisa arkayso ma guursan lahayd mise waxaad siin lahayd jawaab cad oo waxaad odhan lahayd laba qaawin isma qaadaan ayna kala kaxee واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها